kooxda kubadda cagta LLB Jenya oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta dalka ayaa waxa xilkeeda macallinimo loo magacaabay Axmed Tahliil Cali oo horey u ahaa kabtanka naadiga sanadihii la soo dhaafay waxa soo maray tan iyo asaaskeedii LLB Jenya xidiga badan oo magac iyo maqaam ku lahaa kubadda cagta Soomaaliya bartamihii bishii Abriil 2017 waxay kooxda LLB Jenya ku dhawaaqday inay iskaga baxday gebi ahaan kubadda cagta balse dadaal ka imaaday madaxda ciyaaryahanada iyo taageerayaasha ay dib ugu soo laabteen ka qaybgalka ciyaaraha gudaha 29 December 2017 wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dawladda federaalka ayaa dib u soo celisay kooxda LLB Jenya waxaana wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Saadiq Cabdullaahi Cabdi uu sheegay hadii uu joogo xafiiska iyo hadii kaleba uu taageerayo magaca taariikhiga ah ee LLB Jenya intii uu joogay xafiiska wuxuu ku guuleystay mataaneynta kooxaha Antalya oo ka dhisan Turkiga iyo LLB Jenya oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta Soomaaliya wasiirka hore Saadiq uu hami ficnay kooxdan uu rabay inuu meel gaarsiiyo hamigiisina wali uu soo wada ma aha nin quustama oo dhahay ani maadaama haday wasiirnimadii laga qaaday waa ka tagay ma uu sadhin wuxuu taagan yahay inuu wali kooxda wax u qabanayo insha Allah waana ka rajaynaynaa kooxdan kooxaha caalamka sida nidaamka leeyihiin oo kuwa Soomaalida ku wuxuu sheegay inuu ballanqaadka uu sameeyay wali imeeshiis u tahay oo fuli doono kooxdan mar dhow in Turkiga ay geemam ku soo dheeri doonto taakuleena kooxda Antalya wali ay tan iyo kolkii uu ka tagay kooxda Tobar Salaad Farax Xasan dad badan ayaa sheegay in maqaamkii Jenya uu hoos u dhacay balse kolkii ay soo baxday in Axmed Tahliil Cali uu la wareegay xilkii macallinimo ee kooxda waxa dib u soo noqotay kalsoonida taageerayaasha iyagoo mustaqbal wanaagsan u rajeeyay leeliyahooda cusub taageerayaasha Jenya waxa waaye way ku xiran yihiin kooxda Sembere ayada aad u taageersan yihiin maamulkiina sidii u jooga laakiin sida ogtaa xoogaa dhaqaalo meesha ciyaaryahanka dhaqaalaha hadii loo sheego uu aado awal ciyaartooyda aragta oo magac leh annaka soo saaran been ku Tahliil intuu ku sugnaa LLB Jenya maxaa uu qabsoomay kooxda Gaheer ayuu 2010kii kula guuleystay horyaalka heerka labaad iyagoo kalka ku qaaday gool dar la'aan ama unbeaten Maarso 2012 waxa dib loo soo celiyay kooxda LLB Jenya ama Jenya United Axmed Tahliil Cali waxa uu kamid ahaa ciyaaryahanadii lagu aasaasay wuxuuna la qaaday 2 koob oo General Daouda intii u dhaxaysay 2014 iyo 2016 Somali Super Cup 2014 iyo 2 koob oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada ee 15 May intii uu Jenya u dheelayay ma uusan qaadin wiligiis kaarka gaduudan ee casaanka ama red kaarka sidoo kalena wiligiis kooxdiisa ama xiriir kubadda cagta ma uusan kala kulmin wax ciqaab ama ganaax ah taasina waxay cadeynaysaa dadaalkiisa horumarineed ee xirfadda kubadda cagta wuxuuna ka mid yahay haldoradii ugu wanaagsanaa ama ugu safashada badnaa naadiga LLB Jenya waxa loo magacaabay macallin cusub oo ciyaaryahan u dheeli jiray kabtankii hore Axmed Tahliil Cali waxaana filayaa maadaama uu yahay nin qaamuuro muddo ku dhex jiray sportiga in uu Jenya sanadkan arki doontiin waxyaabo yacni cajiiba oo horumara oo Axmed ku soo kordhiyay haddaba maxaa uu qabsoomay tan iyo kasoo muuqashadiisa xulka qaranka Soomaaliya 2012 waxa loo magacaabay ciyaaryahanada 17 jirada xulka qaranka ee Ocean Stars ee aaday dalalka Qatar iyo Masar isla sanadka 2010kii Axmed Tahliil waxa looga yeeray 20 jirada oo tartan uga qayb galay dalka Djibouti 2012 kooxda kubadda cagta Saxafi oo iminka ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya ayuu u raacay wadanka Comoros oo lagu qabanayay koobka jaamacadda Carabta wuxuuna kamid ahaa xidigihii caawinayay kooxda Saxafi FC 2012 Axmed Tahliil wuxuu kamid noqday xulka qaranka waaweyn ee ka qayb galay tartankii bariga iyo bartamaha Afrika ee martigeliyay wadanka Uganda wuxuuna la soo shaqeeyay tababarayaal iyo ciyaaryahanno kala duwan intii uu mataliyay waajibaadka xulka qaranka dalkiisa hooyo ee Soomaaliya isagoo halkaas ku sameystay saaxiibo badan 2013kii Tahliil waxa looga yeeray ka mid noqoshada xulka qaranka
ka qayb galay ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Kenya 2014 ilaa 2016 wuxuu ka mid ahaa waajibaadka qarankiisa balse tartamadii la qorsheeyay inay ka qayb galaan ayaa u baaqday cilado farsamo wixii inta ka dambeysay Axmed Tahliil kama uusan ka soo muuqanin waajibaadka xulka qaranka isagoo kaalin wacan ka qaatay dhiirigelinta da'irta soo koraysa ee rajada wanaagsan ka leh in ay guulo u soo hooyaan magaca iyo maqaamka dalkeena Soomaaliya ka hor xilka macalinimo ee LB Jenyo horey mu soo noqday 2014 Axmed Tahliil wuxuu macalin u noqday kooxda degmada Warta Nabadda ee ka qayb gashay ciyaarihii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray ciyaartoy tiro badan oo iminka u ciyaara xulka qaranka iyo horyaalada kala duwan ee dalka waxaana xidigihii guuleystay ee matalay qaranka kuna guuleystay koobka waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya kamid ah Faisal Xasan Xaashi Tahliil wuxuu qayb ka qaatay guulaha laacib Faisal Xasan Xaashi markii uu ka soo baxay degmada Warta Nabadda wuxuu ka dhaadhiciyay keenida LB Jenyo wuxuu halkaas ku noqday superstar ama xidig tayadiisa aad u sareyso fasal ciyaareedkii koowaad wuxuu kooxda LB Jenyo kula guuleystay goolelinta horyaalka Soomaaliya Premier League isagoo ku qaaday 17 gool isla sanadkaas Faisal waxa looga yeeray waajibaadka xulka qaranka 20 jirada sanadii 2016 isagoo markii ugu horeysay dalkiisa matalay isla dhamaadkii sanadii 2016 Xaashi wuxuu kooxda LB Jenyo la hantay koobka General Daoud waxaana LB Jenyo kaga guuleysatay koobka sanadlaha ee General Daoud Cabdulle Xirsi kooxda Banaadir Sport Club la oran jiray oo iminka loo bixiyay magaca dawladda hoose ee Muqdisho City Club wixii inta ka dambeysay Faisal Xasan Xaashi wuxuu diirada u saarnaa kooxaha waaweyn ee kubadda cagta ugu dambeynna wuxuu soo caawiyay naadiga Dekada oo labadii fasal ciyaareed la soo dhaafay ku guuleysanaysay horyaalka Soomaaliya Premier League isagoo sanad ciyaareedkii la soo dhaafay 2017 kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League wuxuuna sidoo kale kaalinta labaad ka galay gool dhalinta ciyaaraha horyaalka haddaba maxaa u rajaynaysaa Axmed Tahliil Cali